بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا ونكسان إذي لحان تيم بدا وضيال كسو دو هذا برنامج كنير ابك هذا الوغضب كنا ينوكو يجي دونا باغ نبضيد وكي يميد مقالة جيجيجا عاصمة ديگان كالصومالي دا كونا وچهان داقال دي كسو دي ديگان دا قرد حي يقول لقود إيا بو هودل وضيال شعب سمايا مركان اسحيل غامي وحايا نصو ديرين باغ نبضيد يغو وقب باغي داد كوالالها إن أي داقال كا إيا ديررت جوجيا هذا هو حيابي كلام مهم كهاي أي كهذا لأنه ده عشان دقنكو وها إلى فلان قين دهونا تشام عقلت تشام زلوب ما شاء الله ودوه تيجي بقنا وذات بفيد بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جودهم بأمضة سوماليات ميل كستي ويجوجا بحلا السلام الله عليكم سجارة وضياشة تيجي كهلا ويانو سلام يا إن وضياشو وحلو بحنا بهرت كهذين إن كستو أنك تعلان لها فرق أي كهذين إني أبدلان استعجل يا صعد إني كهلا وحال الموقف هاي من تجميل الدولة سكوج مسيو خلي قرية سلوه الفردية وأهربان لي ده حادية إني فرد هذا المرة تكن صوت طوران ها تشيو كيلومتر وشرتة كم حبونين إني سو كعمر ماشي كصوت حتوسان يباغ مركز يسوى بحيان إني باغ أنا إسكسي هرمريان إن محنكو إلى هلا تولي بحاجة تشي مران ماشي اللي ده أما أنت إسكايبيان قارنا أي وردير كصوت قران qarna ay dhinaca hargeysa ka soo galaan oo iyo jidka soo maray ay isugu yimaadaan goobaha ciidanku isku hor fadhiyo ay ku fiyanay hadana odayaashu waa hadleen sidee wax u dhigaan markaa odayaashu horta waxa ay hadda ka hadleen meesha ma yaalo hay qaabka hadda ay u hadleen xilli uu yaalay way jirtay laakiin waqti haadirkan waxa ka hadleen dulbahanta iyo habar jecelay ka hadleen dulbahanta iyo habar jecelayna waxa hadda gacan ugu jiraa hima jiraan hay ubaantana wal laga wareegay taladii waxa la wareegay niman la yiraahdo SSC iyo taliska ciidamada SSC ya hawsha soo galay kolkii hore say doonay ku bilaabato in habar jecelana wa taladii gacanteeda way ka baxday maamulki Soomaaliland iyo taliskoodii ciidanka iyo beelahi xisaab oo dhan soo gurmeeday ya meeshii fadhiya dadkaas ay markaa xurinka yihiin habar jecel marka way ka gudubtay markay ka gudubtay way dhaaftay habar jecel hadda nimanka xogogaal ma ahayn miya markay waxa dabcan ha way ma garanayo hadda way ka gudubtay en gaar ahaan oo hoggaankii dhaqanka ee beesha habar jecelo culays badan ba hadda la saaraya ayaguna sida aan xogta ku hayo ee uu sheegay bara saabka gobolka Togdheer ama gudoomiyaha gobolka Togdheer ya xalay la hadlay warbaahinta odayaashi waa karbaashi odayaashi ان سلاادين تي باشا برچالو براي ام بساس مبد نور رحمريسن اسلام بويريو waxaan rabnaa oo dhan bad ka soo horjeesayaan waxa jirin bad kolba la imaanaysan buu hadaan dagaal aad wax dib u yaan la dagaalamin hadii aan nabad aadna waxa dhahaysan buu yaan la nabdin oo yaashi sida uu bara saabka gobolka hadalkiisa u dhigay baaqiya adu soo baxay meelo kala duwan hargeysa iyo burco iyo ka soo baxay nabad baa lagu baaqay salaadinta habar jecel waxay dhahayno weerar ma nihi halkana aan joognay difaac baan ku jirnay nabadana diyaar baan u nahay maamulki dhinaca siyaasadda ee Soomaaliland furkay tuureen iyagu nabad ma rabaa ma rabaan gabigeeda ma rabaan ha oo maxaa ka ahayna haba jooga meesha dabcan taliyaasha ciidanka jooga bara saabki gobolka Togdheer baa tagay waxa la yiri nimankan waa inaan kala fowd qaadnaa dahawdkan waxay ka soo dooneen meeshii bannaanida lagu kala baxay haday dagaal ma hadda waxay u cadeysan yihiin buu hoobay ee gozarakiishu iyo qolaan siyaasiyiin da waxay u cadeysan yihiin buu hadlay waxa ay odayaashi salaadiintii Sultan Maxamuud Guuleed iyo wuxuu aad loo eedeeyay iyo boqor Ismaaciil iyo Maxamuud Buurmadow oo yaani ciidankii wax weerar ah qaadi kartaa ma jiraan ciidankuna haduu xitaa garaad xiran yahay reer hebel buu noqonayaa kuwan shalay yacni dirayska shalay xiratayeen baa leeyahay idinku reer hebel aad xiratayeen xidigahan idinku reer hebel aad leeyeen xiray reer hebelkii dadkii madaxda waa habaa idin la hadlayaan nin shalay madax noqdayno saraakiish ciidanka iyo dadkii meesha rabay inay dagaalamaan warana uu hoggaan rasmi ah leeyahay dheen kuwaasna xukuma kasoo dhaadhiciyo kuwa inaan weerar qaadno ama aan dagaal galo marka dawladdii iyo hadda odayaashii dhaqanka ay isqabtay way ishayaan qoladan jigjiga kasoo hadashayna sheekadu meel la soo dhaafay bay u soo maraysaa meel la soo dhaafay oo toddobaadkii hore laga soo gudbay ay taagan yihiin oo hadda habar jecel wax bar ugu jira waxay xakamaynayaan uun ku dadaalayaan odayaasha habar jecel hadda meesha fadhiya in xaggooda ay waxbar ka dhicin oo aan weerar laga qaadin
وين كم هاد سنين لكن تلادي لقلي قال راح يستع ولا قلنا دقيه هاي نوكس أمرين ما يقوى تلادي لقفر مروجين كرو إن أيهين لكن سياسيين تي أي كلا أركتير دوناين حلوقي يقنا إن أيهين مقعية كلا لوقي يقنا سلاطين تاس وإن أي مارت قاركود هو أنت الله شقيان قار أيهين محنكو إلى هاي اعتصام قول اللي يلي هذو ولا داء اعتصام كان صورته ما أرجع لحسه ده سومالي لمبه يا اعتصام كان اسمه هو أدب الله وش شيء سومالي إيه ورا يعني سياسيين ترى ويدعيت بلينه سموك وهدي أركتي ده كل راعي ويدو ومجاعية كوب بحنا يان ولي برهاب برعو وأضد هلي أو مجاعية ذا يوم حامكوا إلى هذا تو نانا يسحب بحنا ترى ذا مركا أذوق ماشوا حكم وغدا هجانك دقن كي هجانك السياسة ده إن لجوك كلا هجانك عيدا مرة إن سئاد لجوك كلا أركدوين يحي سيد اللي يليه والدولان yaan ku qaadna sababtan u qaadna samaxay tahay dhul hadda inaga maqan oo aan ku duuleyna ma jirto dadkan dibki dhacay wuu dhacay wiilashii dhintay miyaan ku wakala ka daba geeyna oo hadana aan guul laga gaareen yaani aqliga ayaa shaqeynaya hoggaanka dhaqanka kuwana yaani hadda aqligu ma shaqeynayo wax kale uu shaqeynayo way aan tigtiga u laabano inay yiraahdeen habar jaali yar dhul baante oo ay sheekadu halka u soo maraysa marka laga yimaado maxay kala inta ku dareen maxaa ficila inay google nabadeed dhigayaan inay google horta waa reerka ugu haboon ee arintan gun gaari kara subaagar haday isaaq oo dhan noqoto iyo haday habar jicla noqoto yani haday isaaq meel uga baxa ma jirto subaagar wa in la balaariyo marka hawsha awl hore iyagu habar jicla u baahantay dhahan soomaa وإن هرتي يساق أبسمه يسكيه عدة كلية يجون جاري كرتها ده وها جرب حلو وأي ضد نما بيدي اللي مادان أرنتن سواء أفتري كرتها وحافظ ده صابتو الله بذا غلبة ودي ولا درس الله بذا غلبة وأب يأبتر يأود وراجوي الله بذا غلبة وح فهمي كره كوه ناتشرة ولا بقى أدلوس يفوجين مهيو أو حتى مارك تايتو ضد كاكر اللي سيجار سين مهيو ريق قرحي يدولا لو دين يا رنت ريق دولا يريق قرحي يا جلي وي انا واسكي يوا جوغا ماشي صفكو ورو كجلي سا هو غامن يوقتي والله اللي دونا ان شاء الله تعالى وخي فرينا ودو كل بنت ها وي حديبا اي ابسميين عدت تشانس كان هيسد لوضه بيروده تعلمي قيب كميدا وحي ابسن ده ان ابسن حدا دغال كجيرو وحاس امال اوغيين مسو كجيرو هل يا ما تقانا يعني كودت بس شو يدعي سمين بالي هذا سمين أنا مركي هورنا ماشان دجال كجيري إن هذا نقصك كجيري حويان وأجيهن صار إيه كأو لكنكو أكيم بالي هذا يعني وما عند دارات الاستعمال أيه نكو وشارك شو جه دارات كشاكين إنه كسر دولي معه ولا هذا تقولون إيه هذا نبدأ هورنا يكون دارات كأقدجن وعقل يعني معه ولا هذا تو له أبسمة كتيرة وين labada maamul ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland iyaga weysadu ma u dhowran tahay de weysadu markii dhinaca laga feeriyo ma dhowra meesha horta wax ka dagaalamay oo Soomaaliland wasiirkeedii arrimaha gudaha iyo amniga fadhiya Soomaaliga meesha na siyaasad kama socdaan qoladan absamuhu siyaasad kuma socdaan iyo maamul kuma socdaan ayagoo beel absame la yiraahdaa oo beel gaan ah oo labadan qolaba ehel iyo qaraabi iyo dhig iyo dhalinyaro ah أي أنت وتما ذيك رح جلسة ولا ولا اللي محل كده حي محل يكون كلام غن حقين حسابتك باللونا سمع كده مركز حسابته لما يجينا قام بلق هذا نيا قلدي لثمة إذا بدره إيو فرقات قات ولا عزارة يا وحلس لقج هاي أو أيسن كبيري كريم يلا سمعني يا هديك كلا أو إذا إن تجيب جلسة جديدة ولا عزارة ولا شفية ولا قراعية واللي بيصير في عم بلق قراعية ليس طول ما يعني ماشي النبض بقى لغير ربع علاضه إني بهذا على مرة أبو نبض هدي لو وين نبض هدي ما علاض اللي باهين ما هي واحد والبوكلاء اللي باهين نبض أسيف يعني لو باهين صارت علاض هرت محافة إيده اللي قديم فيها ونيك علك أردية أما دم عينه باهية ما أنت هدي صار إيوه ويا ذي نسكت عن تي من هالشيء نسموه هدي إيش دي لحتى سموت غنا هرت
waxa oo dhan ba ka lumay laakiin intuu san xanaaqin markuu u yiraahdo waa garnaqsanaya waa hadal yaqaan aan gadaashi lagu hadlin point uu ku dhuftaa muuse marka xogaga yar maartay waraabowga amooyaane waa gar yaqaan way marka isaga iyo ninka la yiraahdo mustafa ma jirto wax dhexmari kara mustafana ma haysto chance ama fursad habayrate wax waan kaga gali karo arinta hal miban buu samayn karaa waanu qoladan SSC soo raaco oo u yaa maxaa ku leeyahay 10 kun oo liyu boor soo raaco orday indhaha kala soo baxa muusiyo wuxuu wato taa waa dhigi karaa meel ay la gaadhabe laakiin wadakala ma furra sababtoo ah waxa dhex maray baan ognahay isaga iyo muuse waxa dhexdooda yaalaan ognahay labadooduna hal ay ka siman yihiin baa jira waa laba dhuqur jaawe midkoodna wax la yiri ma iloobo colaadoodu ma hadho labada madaxweyne labadan ilaah isku beegay nafiskii siyaasadeed xagee ku dambeeyay deeb nafiskii muuse kala dulacayso muuse ayri jigjigaana soo weeraray soo baa ay soo maahay waxa anagu waxa ma ahnu soo neefsan buu ay dibkoodu intaa waa ka horeeyay wax walba waa la ogaa shirkan lagu qabanayay meesha la yahay jigjiga ee qodob baad ay ku qabsanayay iyo waxan iyo abaabulkan iyo hawlahan iyo arimaha oo dhan waa la ogaa waa la isgarab socday waa sababta ay saa u leeyihiin meesha waxa ku jira maxaa weeye daaradu dhan baa ku jira sababta ay u leeyihiin wax kaga jiraana ma jiraan harti iyo meesha waxa ku dagaalamayna la yahay isaa Soomaaliland magaceeda wata iyo magaca SSC wata marka waxay kaftan waa lama kala xanaaqaan okay odayaashaas waxaan leeyahay siiqadii hadalka aad u dhigteen waa laga soo gudbay siiqadii aad hadalka u dhigteen waa laga soo gudbay warbaahintii habar jecel ma taagna maamuladii ayaa meesha la wareegay oo horta ciidamada hadda meesha ka dagaal hadii kulkii hore ay ku bilaabatay warbaahintii habar jecel way ka gudubtay hadalka sidoo yahay baa loo dhahaa way ka gudubtay way ka fogaatay jamhuuriyadii oo dhasheedii wadata meesha timid iyo reerahaadii waxba ka soo tegin Soomaaliga garan warbaahintana ilaa nugaal iyo ceergaab u ka yimid salkeed majeerteen iyo warsangirina waa soo socdaan haddii hawshu adkaato oo iyaguna waxaan ku dhahaa birahooda ay soo tumanayaan waa fahantay Soomaa hawsha idinkoo markaa saa ula socda inay baahday oo maamuladii iyo beelihiiba ay ku baahday oo hadda ayna meeshii aad ka bilowdeen ayse joogin idinka oo wata billaahi calaykum taga oo weliba sida u dhaqsaha badan maanta iyo beri insha allahu tacaala qaarkood inaan la hadlan isku day oo aan maxaan ku dhahay arrintaa ku dhiirigelin idinka oo meesha taga Soomaaliland doorashadu si nabad ah ugu dhacdo meesha idinkoo jooga doorashadu ha dhacdo hoggaanku ha isbedelo madaxweyne cirro ha yimaado si nabad ah oo wanaagsan hawsha ku dhameeya sanad hadday idinku qaadanaysa iyo hadday saacada idinku qaadanaysaba halkaas nabad lagu naaloon karo oo ballaadhan weydaa yeelani Soomaa dagaalka dhinaca ka gal intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaynu ku soo gabagabayno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeenna dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.